war saxaafadeed ka soo baxay hanti dhowrka guud ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in gabi ahaanba la mamnuucay ka ganacsiga biraha loo yaqaan scrapka iyo agabka kale ee yaalla xarumaha warshadaha. War saxaafadeedkan ka soo baxay hanti dhowrka guud ee Soomaaliya ayaa lagu yiri hanti dhowrka guud markii uu ogaaday in shirkada iyo shakhsiyaad ka ganacsada biraha duuga ee scrapka loo yaqaan ay qodayaan dhulka xarumaha warshadaha kala duwana ee dalka qaarkood. Sida warshadda sifaynta baadroolka ee ku taala duuleedka Muqdisho ama ay dhoofinayaan agabka yaalla xarumaha warshadaha iyo qalabka dhulka hoostiisa ku jira ayaa xafiiska hanti dhowrka guud ee Soomaaliya isagoo gudanaya waajibaadkiisa sharci u saaray waxa uu ku wargelinayaa dhammaan shirkadaha ku hawlan dhoofinta, qodista iyo burburinta agabka warshadaha dalka inay si degdeg ah u joojiyaan. Sidaas si la mid ahna waxa uu la socodsiinayaa guud ahaanba shirkadaha dhoofiya biraha duuga inaysan marna fasax u haysanin qaadashada iyo dhoofinta qalabka yaalla xarumaha warshadaha dalka iyo agabka ku jira dhulka hoostiisa. Hanti dhowrka guud ayaa war saxaafadeedkan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in isagu mas'uul ka yahay ilaalinta iyo kor joogteynta hantida qaranka. Biraha scrapka loo yaqaan iyo agabka kale ee warshadaha ee la mamnuucay laga dhoofiyo dalka Soomaaliya ayaa sanadadii u dambeeyay waxa ay kuwa si weyn looga dhoofinayay deegaanada Soomaalida, iyadoo badanaaba la geeyo wadamada la jaarka dhulka Soomaalida. Biraha iyo agabka kale ee warshadaha ee dowladda Soomaaliya mamnuucday ayaa iyagu ah haraaga warshadihii ay dhistay dowladdii kacaanka ah ee Soomaaliya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121